haddaba mararka qaar haddii aan u fariisto qaabkan waxaan isku arkaa kabaabiyo laakiin kabaabiyadaasi waa mid kumeel gaar ah oo daqiiqado kadib haddii aan istoosiyo waan ka fiicnaadaa haddaba qofka haddii u fariisto si qaab daran waxaa dhacayso labo arrimood tan koowaad waxay tahay waxay cadaadis la saarayaa neerfaha neerfahan haddii cadaadis la saaro ama haddii neerfaha combarathon la saaro waxaa dhacayso inuu qofka dareemo kabaabiyo hadaba qaabka labaad ee abaabiad ku imaan karto waxaa ka mid a bismilahiramaanraiim asalaamu calaykum waraxmatulahi tacaala wabarakaatu guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha sababo in lugaha laga dareemo i aaanka aiona wax ugu badan ee sababo in lugaha laga dareemo abaabiyo waa inuu qofka u fariisto si qaab daran hadaa qofka markuu u fariisto si qaab daran waxaa dheceyso labo arimood tan koowaad waxay tahay qofka hadii uu fariisto si qaab daran waxaa dheceyso inuu cadaadis saaro neerfaha markuu cadaadis saaro neerfaha waaa dheso a sidoo kale qaabka labaad e ku timaado ababiyada waa in idadada dhiigga cadaadis la saaro adaba hadii idaada dhigga cadaadis la saaro waxaa dhecyso inaan neerfaha helin dhiig sidaasna qofku wuuu ku dareemaya ahadaba ababiada la dareemo marku qofku fariisto si qaabdaran inta badan waa mid kumeel gaar ah oo qofki waxaa la arkaa markuu istoosiyo daqiiqada kadib inuu ka ficnaado ayaa la arkaa sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi karo in lugaha laga dareemo ai ka waaa kami inuu dhaaa gaao qeyb kamid lugaha tusaalahaan hadii uu dhaawac gaaro bowdada ama qeybtoose dhabarka ama jilbaha ama qoobka hadii uu dhaawac gaaro waxaa dhaceyso in neerfaha cadaadis la saaro taasna ugu damben waay sababesaa inuu qofka lugaha ka dareemo sidoo kale waxyaabaha caanka ah ee sababo in lugaha laga dareemo ababiyo waa cudurka macaanka hadaba cudurka macaanka wuxuu sababaa waloo yaqaano iabeticnerohadaba qof ka qabo cudurka macaanka inta badan waxaa la arkaa inay badato heerka sokorta dhiiga markay badato kadibna waay dhaawaceysaa guud ahaan neerfyaaha jirka hadaba hadii ay sokorta dhiiga ku badato waxay dhaawaceysaa guud ahan neerfyaaha jirka gaar ahaan neerfyaaha lugaha aydhaawacs markay dhaawacd kadibna waaadhaeyso inuu qofka lugaha ka dareemo abbiyxaaladaasna waaa loo yaqaan dibetic nerotysidoo kale waxyaabaha kale ee sababo inuu qofka lugaha ka dareemo waaa kamid cilad kutimaado neerfaloyaanneadaba dhib kasto ku yimaadoneoyaantnee wuxuu sababi karaa inuu qofka ku dhaco in qofka dareemo adaba cilad kastoo kutimaado neerfaha ugu dherjirka bnadamka kaasoo looyaqaanyti waxay sababi kartaa inuu qofka lugaha ka dareemoabbi tusaale ahaan haddii ay soo baxdo carjada lafdhabarta ay cadaadi saarto neerfahaas inta badan qofku waxaa lagu arkaa inuu lugaha ka dareemo cababiyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi karo in lugaha laga dareemo ababiyo waxaa ka mid wax loo yaqaano tarsaltanal sandarom hadaba tarsaltanal waa tanaal yar ama kanaal yar waxaana dhexmaro neerfaha loo yaqaano busterior tbial nere hadaba busterior tbial nerve wuxuu aadaa qeybta hoose lugaha ama cagaha ayuu aadaa hadaba unugyada ku hareereysan kanaalkaas haddii ay cadaadis saaraan neerfaha loo yaqaano bustero .ca. t pl neerf inta badan qofkaas waxaa -ba lagu arkayaa cabaabio sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi karo inuu qofka lugaha ka dareemo abaabio waxaa ka mid a hoos u dhaca nafaqooyinka qaar hadaba hadii ay hoos u dhacaan nafaqooyinka qaar ee jirka sida fatame b f fatape p iyo fatame b 9 waxaa dhici karto

hadaba qofka waxaa u wanaagsan hadii uu dareemayo kabaabiyo inuu sameeyo jimisi hadaba jimicsiga wuxuu aada ugu wanaagsanyaha caafimaadka jirka hadaba qofka lugaha ka dareemay kabaabiyo waxaa u wanaagsan inuu sameeyo jimishadaba jimisiga wuxuu badiyaa qolqolka dhiiga jirka oloka dhiga jirka hadii uubatana waxaa dhacayso in neerfiyaah jirkena ay helaan dhiig ku filan hadii ay helaann waaa dhci doonto in caafimaadkooda noqdo mid sareeyo